assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh habee wanaagsan daawadayaal waxa ku soo dhawaataan warbixino iyo warkii ugu dambeeyay arimaha Soomaaliya waxaan soo gaaray suudul taagi doono waxa ka mid noqon doono dawladda federaalka ee Soomaaliya oo laga dalbaday in hub ku dhigis ay ku sameeyso maamul goboleedyada xilli meel xasaasi ah uu maray shirka goolaha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho halkii ay isla marayaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo hoggaamiyaha Jubaland Axmed Madobe xog iyo macluumaad xasaasi ah ayaan idin kaga heenaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyana waxa weerar kulul ku qaaday dawladda Itoobiya waxaana uu qiray in Itoobiya ay toos u qabsatay garoomo uu ku yaalo gobolka Gedo ee Soomaaliya macluumaad iyo warar culus ayaan idin kaga heenaa caawa ayaadna daawad doontaan sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xisada Soomaaliya iyo Itoobiya oo mar kale sii cusboonaatay meeshii ugu sarreysana gaadhay iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey halkee ayuu marayaa maraakiibta dawladda waddanka Turkiga ugu soo dirtay dalkeenna macluumaad ayaan idin kaga heenaa iyo xogo guud iyo xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Dani oo dhoosha ka qoslaya kadib ismarwaaqa xoogga leh ee ka taagan shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socda warbixinadaasi warbixin kale ayaa daawad doontaan fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir oo subscribe sarbartan YouTube kar kuma wararkeena iyo dhacdooyinka aynu goor walba halkan ku soo baahino maasiniyadina ku bilowno aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay shirka golaha wadatashiga qaran oo ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa hadda wax u qarku u saaran yahay in shirka gabi ahaanba uu fashilmo iyada oo dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu dhoosha ka qoslayo kadib markii madaxdii golaha wadatashiga qaran ee kala hor ku heshiiyey in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qofi hal cod ah hadda ay ku heshiin laayihiin qaabka loo maareynayo qabsoomidda doorashooyinkaasi dhinaca kalena ay soo baxday mashaqo cusub oo uu madasha keenay madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe sidee warinayaan ila wareeda wargalaha maanta oo maalinta shanaad madaxda golaha wadatashiga qaran oo shir uu kaga socday magaalada Muqdisho lagu wadaayay in la soo gabagabeeyo shirka golaha ayaa la soo warinayaa in lagu hungoobay in hoggaamiyaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe laga dhaadhiciyo ajandaha filla Soomaaliya ee la xidhiidha waqti dheeraysiga iyo doorashooyinka qofka codka ah ee filladu doonayso kaasoo la mariyay baarlamaanka dalka madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe waxaa maanta u tagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Jaamac iyo xubno kale oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dalka si loo qanciyo isla markaasina lagu qanciyo inuu ku soo noqdo gogosha shirka golaha wadatashiga qaran uu hoggaamiyaha Jubaland uu isaga baxay hoggaamiyaha Jubaland sidaad ku daawateen wararkan hore waxa uu miiska soo saaray shuruudaad weyn oo la xidhiidha in haddii laga hadlayo arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed noqonayaan kuwa qof iyo cod ah in muhiim ay tahay in madashu ay fadhiyaan Khaatumo iyo Puntland madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa si aad iyo aad ugu farxay warka ka soo yeeray madaxweyne Axmed Madobe isaga oo sidoo kale ta dhoosha dambe ka qoslayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani marka loo eego sida uu arko waxa ka soconaya magaalada Muqdisho madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kala horreeyay gabi ahaanba isaga baxay golaha wadatashiga qaran haddana waxay u muuqdaan in golaha arrimihii ay isla qabeen markii uu Dani uu diidayay inuu ka qayb galo shirarkooda hadda inay isku maandhaafeen arrinta kaliya ama halka mashaqo ee heysata shirarka golaha wadatashiga qaran waxa la warinayaa inuu yahay hoggaamiyaha Jubaland Axmed Madobe haddaba daawada adiga sidee iyadu aragtay ismarwaaqa taagan arteeda hoosna ugu reeb warbixinada kale barnaamijkeena ku jira caawa hadii aanu fiirinana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta shir jeeda uu qabtay wariyaasha xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday dawladda Itoobiya isagoo hoosta ka xariiqay xadgudubyada dawladda Itoobiya ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ayaa mar kale waxa uu ku celiyey xadgudubka Itoobiya ay ku qabsatay qayb ka mid ah garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo iyo inay ciidamo dheeri ah ay soo gelisay gobolkaasi Gedo wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dawladda Soomaaliya aysan indhaha ka daboolan doonin xadgudubyada aan kala sooc lahayn oo dawladda Itoobiya ay ka geysanayso gobolka Gedo hadalkan wasiirka ayaa yimaaday kadib markii uu ka soo laabtay safar shaqo uu kaga yimaaday magaalada Washington uu kaga qayb galay shirkii qaramada midoobe dhinaca kaleetana wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira maraakiibta dagaal oo ay dawladda Turkiga u soo direyso biyaha Soomaaliya iyo kuwa kale ee dalkeena ka baaraya shidaalka iyo qiraadka dhexeeyaga badda Soomaaliya ayaa wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay sida waqtigani ay muhiimad gaar ugu leedahay Soomaaliya inay soo gaaraan maraakiib ay leeyihiin dawladda Turkiga isla markaasina baaraya qiraadka dhexeeyaga biyaha Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in maraakiibta biyaha Soomaaliya qiraadka dhexeeyaga baaraya kaliya aanay ahayn kuwa uu soo socda xeebaha Soomaaliya wuxuu tilmaamay inay ku jiraan kuwa kale oo dhinaca difaaca ah deesta kareetana daawadeyaal aan u fiirin dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga dalbaday in hubka dhigis ay ku sameeyso maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya
كدب دعدوين إزدبجو قهو بما ملقو بجدو قادير شغال وجيسو كمدا علماء دا سوماليات أو آن قور لويتا ورستي أيا مدحبين حسن شيقوسو جيدية تلوين ليابل شيخ أيا سي اندالاها وطاقيري مدحبينها يغرشي سوق بشادة دورشوين كغفي عودكا ahurina akalo dalbaday in dawladdu qabiilada iyo maamul goboladeed hubkarigis ku sameeyso si buu yiri meesha ay kaga baxaan maamul goboladeeda taagtaaga ku haya dawladda haweenaha waxa laga rabaa horta dastuurka inuu ilaaliyo oo marna uusan ogolaanin doorashadii baarlamaanka isku raacay qof iyo codaha doorasho aanay inuu cid ka aqbalo legitimate yani sharciyadan uusan seen لأنه تناقض إيمانه بالرمان دولتي أسبرونا هنا قنات تاس قضب واي دستور كأنه لا يان سوى مسؤولات كيسي كمتر قضب كلا بعض حواي أنا وحي قلت هاي دل كان أهمية دكوا بعض ما أنت وين عدو قال لقش عدو وش الشيء لقى إلى اليو شيء سري مدعونه ولا سوى قال الدولة ده صاحب بدن ولا أنا مسلم كا تركيا هي مصر هي هديك وكلا يجيبوت يو ولا لهم بقى هي كوكلا هدي حتى لكين كانوا أن حدر لهن سامالي ويجون وحترق في الجزائر وكلا باكستان يعني أنا أرجع على إلا كين dowladaha muslimka awood leh waxa laga maarmaan aniga sa ila taa madaxweynuhu hadda inuu u jeeyo awoodiisa dhan in dalka ciidama dalku markuu dumo oo fail noqdo dowlad ay noqoto waxa la kaashada maxan ku jira saaxiibada la kaashada wax oo dowladana ka dhacdo in marka waxa way loo jeeyo dalka in koow ciidamadaas walaalaha horta in si degdeg dalka lagu keeno militariga soomaaliya dadaalka madaxweynuhu hadda ugu jira inuu ciidamada dhiso in la sii labalaabo dhammaan qabaa'il hubka ay haystaan dhalinyarada saaran baabuurta u saaran in iyo wasiirada iyo xildhibaanada dowladda ku jira loo diro qabaa'ilkaas inay hubkaas iyo macal dhalinyarada saaran ay dowladda kusoo wareejiyaan daris loo geliyo tababar la geliyo dowladaha hubka qabaa'ilku ay leeyihiin fidnalka weyn ma jirto aniga reerka aan ka dhashay kondo tekhnika ay ku haystaan joor agteeda muxuu aniga itara waxuu itari maayo ani waxaan jeclay in dowladda soomaaliya hubkaas uu ku wareego ciidamada saaran baabuurtaasna inta ciidamada qaranka lagu kala fardhiyo iyagoo tababarno ciidan nadiifa malood lahayn qaranka ay kamid noqdaan waaye marka barofesore sheekh anagoo waqtigeena ka faa'iidaysan hal araab buu daro adoo baahsan waa odanaysaa waxaan baraba marka aniga in kow awoodda laga dhigo loo jeeyo in shaab dalka laga saaro kow xuduudaha dalka la soo xiro hubka dhigis lagu sameeyo qabaalka soomaalida macal maamuladan caqabada ku noqda dowladnimada hubka laga dhigo dalka soomaaliya militariga soomaaliya iyo booliska soomaaliya dhammaan dalka ay wada tagaan xuduudihiisa markay soo xiraan xuduudihiisa oo dhammaan saldhigyadii militariga soomaaliya lahaa jiray iyo booliska lahaa jiray saraakiisha soomaaliyeed ay tagaan ciidanka ku xireeyaan markaas in doorasho qofii codan la qabtay iyadoo dowladda ay suudada dalka hayso madaxweynaha joogana waxaa laga rabaa inuu himiladaas uu qaato u dhaqaaqo waxyaabahan kaleetana qofka dastuurkaas ku dhaqmi karan ahlan wasahlan qofkan ku dhaqmi karana in laga ilaaliyo inuu dastuurka u dilaaciya sheekh anagoo waqtigeena ka faa'iidaysanayna waxaa rabaa in laba su-aal a isugu kaa raaciyo si koobanna aan u eegno mar waxaad tiri jubbaland inay qabsanayso doorashaa sheegtay oo ay dastuurkii lagu heshiiyey ay jibinayso maadaama baarlamaankii ay meel mariyeen doorashada dalka ka dhaceyso ah doorasho qof iyo cod ah waxaan ognahay in nidaamka halkaasi ka jira uu waqtiga uu ka dhammaaday iyadoo laftirkeeda miyaanay ahayn dastuur burin maadaama aanay sharciyad ku joogin maxaa diiday in doorasho mid dadban ha noqotee nidaam sharci u yeelay in uu qabsado hoggaanka jubbaland midna waxay tahay oo ugu dambeynta ah maxaa xal u noqon kara ismariwaaga taagan labada su-aalaa rabaa inaad isku kii korsaarto aada u maadsantaa horta midda hore waxa xal u ah adaaba sheegtaba in doorasho inuu waqtiga ka dhammaaday haddii waqtigu ka dhammaaday marka inuu wixii shalay laga soo guuray oo dastuur ahaan la jibiyey inuu dib ugu laabto ma ahane waa inuu ka shaqeeyo inuu doorasho qabto dastuuri ah oo qof iyo cod ah anu u maleya maashi axmed ixtiraam badan baan uhaynaa waa nin weliba culimmada ka mida weliba tayaarka anagu maratan lagu tilmaama ka mida oo salafiga ah in qiyaan badan waa ani ismalya hadda haddii uu doorasho qof iyo cod oo kismaayo ku qabto in isaga lagu guuleysanayo marka u malayn maayo marka xisaabaadka hadda xisaabaad kale ku rakiban saaxiibkeena inuu inta xisaabaad kale meel iska dhigo oo dowladda dhexe uu la heshiiyo oo nidaamka xildhibaanada oo isagu shalay soo xola ay ansixiyeen labada aqal ilaaliyo oo ku dhaqmo inuu doorashada qof iyo codka lix bilood ka bacdi ha dhacdo sanadka bacdi ha dhacdo inuu hadda uu guddiga doorashooyinka wax ka dhiso maxaan ku iraahdaa weliba dee
رئيس الوزراء أو هذا ذلك حكومنا وأن جملة نكسر جذو إيتاين وهي اللي هو وسن ما رت وسن دبل جبل مركا واحد تايب مش راح مدوح على غربة إنه دورة شذو قفية عتكة إنه وحكة قرداديو إنه بند قدورة شوي إنك دولته هذا إلا تما ذا برهان كلام السيو وحكة أورلايو إن دورة شذا صدر إن دولته حصل لسيب اللابو دولته حصل سو هو ده ولاية دستوري إنه سين سو واقرتي برهان ك لح بلوتك بعد إن برهان كلا دورة سو أسود تعرض عندك هاي وده مدحون وجانس حوسي في لأن ما كان أيوة ما من قبله ذي هذا شرعي حتى الله يروت خلنا ماله أيوة هي أود اللي هدام يسيها يعني السنة يسي جوجا يعني إنه واحد دار شخص أيوة يغبطان برا بان كبير غبنا يعني دولتي هو سكره غبنا يعني مركا قدام ما يسنا أيه على دارنا يعني مركا مقرنا أيه مركا يعني واحد السجى هو نحجرة إنه كهري ما ذو برا بان كقرن كير حكومة قرن كمدا حيون قرن كواحد يسقى راعين والسجى بحيل لأن اللي ما نسكت مديين بطلنا وجهت ما جرتوا مركا تاسر تاسر بدأ وين كنا مدة ثلاثة سجينة ثلاثة سجينة أنا واحد ولا ليال ومدى الصومالي ذرنا دولة إمام القبلات شعبه ما أنت الصومالي من حلك الجورة مريسا إلى القرآن في السورة كلها إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم إلى سبحانه وتعالى ومد وحال كجفت كم بدلو ومد وكم الدوري وحال كذا حال كف كونا أمر هرب إلى يجو وحي كجرا كجورا ما أم لنا أيضا إمام القبلات يدين ولا أي ربان دار شيء يجو قش قشتين وقف معنكو هذا قف كير ربان إني بربان سوق ليان أيقو نسير ربان صباحان أو ذلك قبيل القبيل هو كل أكله هيستو أو توبي أي ذلك دم عيسو إن ما أنت خلاف سياسي الأبورة أو هذنا اللي بالله إن حالنا إلا أكله أنت وحن ملينا وان إن لجورة سكوير كير أيو ولقى نكوجي جنو تمان سنة إلا كمل قرها نكوجي وحن لا يا مركب ومدى الصوماليات ما شاء كره لقى سوء هذا إلا هي لقى بقى ذلك كان الدولة أيو لا يا ما أنت شرعي ذل ذلك كان هدف يعني ولا صاحبه وين ويا شيء ذلك كان مدعوين هاد سجدة أقويها نو دكتور أو ولا هي وجانك وهاي مركب وحن لا يا ومدى الصوماليات تلس كده يا ولا هو دولة لماذا أن حوجنه أن إذا ماذا قرن كهوك قبائل كويستان كوري جنه أن إذا كان قرن كآمنه أن دور الشقف في عدا آدنه سنة كسوس عدا لباتنك شنتنا هنقض سنة كي صومالي استبدل كنبتا وكري على هاي سلحي لباتنك إتفرال لباتنك إستدال لباتنك إيا أن دور الشقف عدا أوقار لأنا إنتاسي يوكسوك بقبين أنا وركينا نبتقريم.